بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على حبيبنا نبينا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين مروين يمضن يالبا وسيدي دمكين وهاي سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته اما بعد سلامتك قدم سيدا عادل بوشيغي imaatika ayaa marag u ah ogolaashaha iyo taageerada ugu halka ka yimaadeen haddii aan u taageero wadin waxa kaloo farxad leh in la isku wareejinayo gudoomiyaha gobolka awdal oo wareejinayo seed maxaa ku dhacayna maala loo wareejinayo macluumaad badan maan haynin markii hore runtii ogeyn wax badan baa ii dhiman waxaan anugu ka hadlay in yaroo guud ahaaneed xisbiga wadani isha macalina tafaasiil badan uma baahna soomaaliland iyo dibaddaba waa laga ogyahay maanta tallaabooyinkiisa iyo awoodda ogolaasha ee uu sito sidaa caaqilku yidhi waxaa dadku jecelyahay baan jecelnay yaan sii jeclaanay waa run allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aali sayidina maxamed waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee guddoomiyaha ururka xisbiga ururka wadani waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaan salaamayaa marka hore raalliga ahaada bulshada sida fiican uga soo qayb gashay cuqaasha salaadiinta marwooyinka ayaan salaam jeedinay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu intaa dabadeed waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee ururka wadani ayaan ku soo dhoweynaynaa ku wareejinaynaa xilka inankaasoo ah inanku firco waxaana filayaa xisbigan ururkan oo dibba u gudbay xisbi waratigiisa marka la eego haddii aanu nahay cuqaasha salaadiinta gobolka awdal waxaan sheegaynaa inaan la shaqayn doono ururkan ururkan oo u gudbay xisbi sayidina wanabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ama bacd awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ugu horeyn waxaa mahadab aan ila sugnaatay ilaahay dhoweyn ee inoo suurtageliyey inaynu isugu imaadno munaasabadan aadka u ballaaran ee sida aadkaa loo soo agaasimay mar labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa haddii awal loogu dambaysay jiray maanta iyaga ugu horreysiinaya haweenka dhallinyarada cabaasha waxgaradka iyo cuqaasha siyaasiyiinta saxafiyiinta iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ee xafladan kasoo qayb gashay waxaan sidoo kale uga hadlaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo oo aan uga hadlaqayaa ka rusheega ballantii uu ka qaaday markuu ololeynayay oo yidhi haddaan talada dalka guulaysto waxaan furi doonaa axsaab uga tartanta waana madaxweynihii hore afrikaan malaa ku geribaday soo kusoo qoray inaa asaabta isaga halkan aad baan uga qoyna dayrogelisay shucuurteeda inay aada u kicisay sida qiimaha leh ee haddii soo dhoweysana aad koo ballaaran marka haddii hadalku iga barbaro farxad darteed ma dul qaadan doonta inaga xasuusiyo barnaamijka urur siyaasadeedka wadani urur siyaasadeedka wadani waxaa ka mid barnaamijyadiisa siyaasadda waxa uu tixgelin dheeraada siinayaa haweenka dhallinyarada iyo meelaha la hayso urur siyaasadeedka wadani waxa u taagan yahay midnimada horumarka milooyinka umadda reer somaliland adeegsanayso oo ay ugu horeyso aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho beesha caalamka urur siyaasadeedka wadani waxa uu taagan yahay in taageerayaashiisa baro tartanka xorta ee xalasha iyo dimuqraadiyadda urur siyaasadeedka wadani waxa uu gaar u leeyahay inay la wadaagay sagaalka urur ee kale ee maafta la tartamayayba saddex arrimood saddexda arrimood waxa laga yaba inay nabogin haddaan wax iniga xasuusiyo waxaa ka mid ah waa ururkii ugu horreeyey intii doorashada diiwaangelinta la furaysa diiwaangeliya taasoo taariikh isaga u gaara
وكليا كثقي باتا ورمرك كسرد ودهج مريك السمانة قارحة وكا الله وحد صالي بيوسا طالان يبقى وقاول كين بوري ايكو تنبيش اكو دايقا شيس كدارة اسكحر دلي يبورنا وقورك سردك عمتو كهي وقول كليا ايقا عمتو كدارة إن شاء الله تعالى مرق وطني وحد سيب قلوا فكيف قالتنا اسمها ذكرنا الحياة هذا بلامتي إيك عطل وحيا وحد نبدو روح وغوري كنتربيشن فغوري إيقا دونا إن شاء الله تعالى